madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliic ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda jamhuuriyadda somaliland oo ay wasaaraddu aasaastay waxaana ka soo qayb galay xafladda daahfurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda xubno ka mid a golaha wasiirada somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka aqoon-yahanka iyo waxgaradka jamhuuriyadda somaliland madaxda jaamacadaha dalka ururada bulshada rayidka dhallinyaro iyo marti sharaf kale ugu horrayntiina waxaa halkaasi sharaxaad guud ka bixiyey xarunta lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda somaliland marwadeeqa cabdi yuusuf xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulli waa laga sheekayn doonaa laakiin waxaan ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaarsiinay meel ay iminka ka hana qaadi karto iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan uu noqon doono inay yeelato mobile team gaarsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka oo ay noqon doonto macahad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta oo lagaga kaaftoomi doono waxyaabo badan waxaana intaasi kadib hadalka iskaga dambeeyey doctor isa adna aadan ismaaciil gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee soonsaf iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay xaruntani qaranka u leedahay waxaynu isweydiinaynaa haddeerta waxaa reerkii islaamay wuxuu isweydiinayay toba dastuurku waa maxay dastuurku waa sharci horta qofka qur-aanka garanaya wuu garanayaa dastuurka wuxuu yahay qofka xeerkii awoyaasheenay ku dhaqmi jireen garanaya wuu garanayaa waxa dastuurku yahay dastuurku waa xeer waa wax qodobaysan maxaa ina qabanaya maxaynu waajib u leenahay maxaa laynagu leeyahay maxaynu ku wada noolaanaynaa maxaynu isku ilaalinaynaa maxaa inaga xaaraantimaysan maxaa inoo bannaan marka dastuurku wax qodobaysan oo bulsha markay meel isugu timaado waxna baratay xeer bay dhigataa haddaad igu xadgudubto maxaa ku qabanaya haddaan kugu xadgudbo maxay aniga qabanaya marka wixii ummad baynu kusoo dhaqmi jirtay boqolaal sannadood ee odayaasha iyo dadkii naga horreeyay ay xusuusan jireen ee ay kusoo dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyay qur-aanku inoo dhigay intii la isu geeyay qodobaysan weeyaan dastuurku waxaa farxad weynoo ah inaanu ka soo qayb gallo xafladan furitaanka ama lagu daahfurayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda sidaa ka warqabtaan ururada bulshada rayidka maalin walba waxay sameeyaan oo ay qabtaan tababaro iyo trainaad fara badan waa mid muhiima in ka urura bulsho ahaanna aanu xoogga saarno sidii tababaradaa la qabanayo mar walba loogu dari lahaa sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland shaqogelinta iyo arrimaha bulshada cadaaladda iyo macdanta iyo tamarta waxaana dhammaantoodba ay soo dhaweeyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay qaranka somaliland barnaamij aad iyo aad muhiim u ah ayaa maanta aynu halkan lagu soo bandhigay waxaynu ugu mahadnaqeynaa marka ugu horreysa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda la shaqaysa oo ah waa dastuurkii qaranka sida aadna u sheegtay dastuurka qaran kasta waxa uu leeyahay aasaaskiisa budhigihii haddii aanu dastuur lahayn qarankaasi qaran jira maaha wuxuuna ka soo farcamaa ilaa xaawiya aadan aadamuhu intii uu soo jiray marba marxalad kasta oo uu joogo waxa uu lahaa nooc xeerar kala duwan oo ay ku dhaqmaan meel kastoo ay joogaan qaarad kale oo ay joogaan dastuurkeennaasi waxa uu cuskanayaa waxyaalihii aasaasiga ahna cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii soomaaliya la odhan jiray waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalinta islaamka sidii xumayd ee loo isticmaalay waxa uu ka digayaa wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn dowladihii kala duwanaa ee xiliyadaasoo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee jamhuuriyadda somaliland ay soo martay halgan qura oo uu dhaafayaa male dadka qaar ba waxay u haystaan halganka kii esanamta oo qura kii esanamta ka mid buu aha halgankii daraawiishta ku jirta wuu cuskanayaa halgankii esanamta ku jirta wuu cuskanayaa waxaasoo dhan markuu cuskado
iyo arrimaha ay u xisaaran tahay dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyay waa aabaha sharciga dastuurku ma aha xeer kaliya xeer kasta oo dastuurka ku horimaraya ma jiro taa macnaheedu waxa weeye dastuurku xeerka uu ka weeyaa dastuurku waa kii aad ku garanaysay xaqa aad leedahay waa kii aad ku garanaysay waddankaaga in la bartaana waa muhiim xaruntani waxay ku soo beegantay maalin taariikhiya ومالين مانت سومالان تاريخوها ومالين تأهري سيئة لفرو حارونك هالليسة براشادة دستوركة إيو ودانية وحن منا يا فرحبا مانت نوتهاي واسولوين إنا وبرانا إنا وديهجرين إنا وفدين إنا حارونك مانت نوفري وعجك استوى تابان إيسا ودنها إيبارك تابان إيسا aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadcelinaynaa wasaaradda xiriirka golayaasha oo tababaro badan oo badan oo dastuurka lagu qalan lagu baranayo oo ilaa gobolada ah oo idaacadda ku jira oo gobolada markaad kormeerto ay halkudhegeeda aad arkayso oo iminka runtii dhallinyaradeeni iyo waayeelkeeniba iminka idaacadda ay odhanayaan hooyo intuu soo jiraa barnaamijkii barashada dastuurku intuu soo jiraa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii dee waa maalin taariikhi ah oo la daah furayo barnaamij dhan oo muhiim ah oo waxbarasho ah wax kastoo oo fard loo qaadaa ama lagu dhaqaaqaa ama lagu dhaqmaa haddii aan aqoon wanaagsan loo lahayn waxay noqotaa way gabadhacdaysaa shacbigani somaliland madax iyo bijo waxaan qirayaa inuu u baahan yahay inuu barto oo ka baaraadego waxa ka dhexeeya ee sharci ah heshiiska waxa lagu yahay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka somaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee xaruntu soo martay waxaana uu hoosta ka xariiqay qorshaha mustaqbalka ee xaruntani leedahay waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay ee aynu dabeelna xeer halkaa ka soo aasaasnay ee haddana ahli qarameed u bedelay ee dastuur ku dambeeyey ee muhiimaddaa qaranka u leh ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii kaasaynu haddaba doonaynaa inuu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeedadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey inaynu fulinno oo marka la bartana lagu dhaqmo waxaanu ognahay waddan walba inuu civic education leeyahay waxaa laga yaabaa inkiin inaad jaamacado kale soo barateen waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto waxaanu ognahay inaanu waddankeenu horey lahayn sidaa daraaddeed aynu doonaynaa inaynu wadaniyadeenna dalkeenna barro maadaama aanu ahayn waxaynu hore iskuullada ugu baran jirnay aynuna ognahay sida injineernimadaba loo barto da ayaa wadaniyadana loo barta qof iskama noqon karo intuu halkan isoo taago injineer ma noqon karo waxaan dhahay ma noqon karo qofna muwaadin ma noqon karo inta ilaahay ku abuuray degmadiisa mooyaane inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto sidaa daraaddeed xarunta labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye kow waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama laba waa muwaadinnimada iyo dad jacaylka iyo dad jacaylka intaasan ku baranayna sidaa daraaddeed waxaan marti uga nahay dhammaan mudanta halkan soo timi mas-uuliyiinta dhammaan inay hay-adaha ay ka mas-uulka yihiin shaqaalaweynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyadda si dalkeennu uu u noqdo qof kasta oo mas-uulaha meel jooga qof wixii garanaya oo aqoono leh
gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa madashan isoo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo ku ammaanay wasiirka iyo wasaaradda ka dhabaynta ujeedooyinkii loo aasaasay wasaaradda. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ku booriyey bulshaweynta reer Soomaaliland barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Sidaa la sheegayna waxa waa laf dhabar ay ku fadhida nolosha bini-aadamku. Waxaa la dhahdaa dastuur, waxayn doonaa loo bixiya xeer dastuur, wax kasta la dhahdo waa waxaa ku fadhido nolosha dhan ee ummad bulsho meel iskugu timiday intay doontaa kownka aale kaato. Waana intaas aa la sheegay qiimaha u leeyahayna aad baa looga waramay. Ma hadduu qiimaha intaa laga leeyahayna dee waxa qiimaha leh waa in la barto. Wadaniyaddu waa wax aad u qaaliya oo wax qofkana ku abuurma in la bartana ah. Waa in waxaad ka garaysaa wadaniyad la-aanteenna haddii aad la eegto xagga qashinka. Qof iska xil saaraa ma jiro. Qashinkan uu qaadayo ismarkuu yaryahay inuu daaqadda ka tuuro dariiqa markuu marayo, hadduu magaalo joogo inta lasoo qaado, intuu agkiis kasoo qof ka saaro banaan ka dhigayo. Hadday tahay wixii naga dhexeeyey gaadiidka ka soo qaada, waxa iskuullada yaala haddii laga soo qaado, baabuurka zero manajkan ku keenna haddaan xukuumaddii nahay 4 years-ka haddana wax socda ama 5 years. Gaadhiga ninka darayska la yimaadaana zero manage ku yimaadaana 20 sano shay 10 sano CDC yahay. Waa wax ka mid tahay mas-uuliyadaha ka dhiman ummadda. Oo waxaan u arkaynba qofkii loo dhiibay ee waxtaa ku noolaa ee mushaar ku qaadanayay inuu ilaaliyo gaadhiga wada hantida ummadda laga soo yeeshay. Kursigii miiska ardayga ilaaliyo iskuulka uu gartay inuu isagu leeyahay. Marka wax balaala muwadaneedu xilisqaanka xilqaanka qofkuna cashuurta uu bixiyo oo loo soo doonin oo lagu qasbin wadanida ka mid tahay wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshan ugu wanaagsan tahay, waana ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wuuna garab joogaa, waad ka warbaqaatiin uu ka meedhooliyay wasaaraddii dastuurka iyo xilikolayaasheena inay dastuurka dalka gaarsiiyo. Waana ku hambalyaynaynaa maanta meel kastu yuu gaadhigaa cid kastana waajib ku tahay inaad barato. Aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay dhammaan hay-adaha dowladda iyo public iyo private-ba iyo institutions-ka soo jiraaba inay ka qayb qaataan kuna garab joogsadaan sidii dadka loo gaarsiin lahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Xariir ka saar wararka telefishinka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.